beel ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug ayaa doortay xildhibaankii u matali lahaa baarlamaanka Puntland. Waxaa warkan inoo soo diray wariyaheena Sadiiq Mahdi Cismaan. Munaasabad ballaaran oo isugu yimaadeen nabadoono wax garad aqoonyahanno iyo isimada dhalinyarada iyo haweenka beesha Maxamuud Ibraahin ayaa lagu qabtay degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Ujeedka xafladan ayaa ahayd mid ay beeshu ku soo bandhigaysay xildhibaanka u matalaya baarlamaanka Puntland 2019. La isugu yimid xafladan in lagu magacaabo xildhibaan baarlamaanka Puntland 2019 u matalaya beesha Maxamuud Ibraahin. arrinta loo yeedhay arrintaa weeye iyada xafladan loo soo dhigay markii ay isu tageen beeshii wax garadkeedii dadkii guurtii ahaa odayaashii aqoonyahankii culimmadii wax garadkii dadkii beeshaan u matalayay arrimahooda bulshada gabdhihii cid walba ahaatee dadkaas markay isu yimaadeen waxay u garteen oo soo bandhigeen oo halkan loogu soo gudbiyey waaska xafladana lagu shaacinayaa abwaan Cismaan diiriye kulane inuu noqdo xildhibaanka beesha Maxamuud Ibraahin 2019 u matalaya xubintii laga rabay gobolka Mudug. Tanna u samray oo ugu samray aan ku calool xumayn oo ugu samray aan calool colaad ugu haynin uguna ducaynayaan daa markii afkayga intaa la jeclaydeen xalay baa ragna iga soo dhameeyay annan waa idi waa in islaam ayaa waqtiguna waa gaaban yahay. Dhinaca kale xildhibaan Cismaan Diiriye oo noqday xildhibaanka beesha ayaa isaguna waxa uu ka hadlay munaasabadaasi. Marka ugu horeysa Ilaahay mahadi weeye haddii ummaddu xilku u dhiibato oo xilkii intaad gasho waqtigaaga markuu dhammaato ku soo celiso ay kuugu celiyaan, yacni waa mahadlaq labaad oo bini'aadamka loogu mahadnaqo inay mar labaad ku yidhahdaan war bal hawshii bal ku laabo. Waxaan qabiilka iyo ummaddii nabadoonnadii dadka uga ducaynayaa ugana mahad celinayaa dib iigu cesheen oo yidhaahdeen mar labaad shaqadii Puntland aad ka haysay qabiil looma hayo markii Puntland la tagay Puntland baa laysu dhaashay iyo Soomaaliye dib ugu laabo oo shaqadii horey u sii wa anaad uga mahad celinayaa khiyaarta iyo odayaasha oo faarax ugu weyn yahay iyo musharaxiintii kooxda ahayd oo ii tanaasushay oo walaalkay Cismaan baan u tanaasulay tiri odayaal iyo dad yeelle iyo qof kasta oo ka qayb qaatay iyo iyaguba aad iyo aad baan iyagana uga mahad celinayaa. Waa soo dhaweynayaa, waa walaalahay, waa iga mudnaayeen, anna waa ka mudnahay, waana uga mahad celinayaa. Ikhtiyaar iyo odayaalow xilkaadii dirsateen haddii ilaahay idmo waa xil hawl badan, waa xil guddiyo kala dambeeyo oo kala la sii mar hadduu khayr noo yahay in alla noo fududeeyo duulaankaasna waa la gelayaa. Waxaan ka codsanayaa beesha reer Maxamuud halkan fadhida iyo inta ka maqan oo dhegaysanaysaaba inay ka qayb qaataan sidii masiirka ummadda iskale ay xor ugu noqon lahayd. Gabagabadii ugaas Cabdixakiin Nuur Faarax ayaa sheegay in Cismaan Diiriye kulane uu yahay xildhibaanka beesha u matali doona baarlamaanka Puntland 2019. Fadhigan ballaaran xafladan qiimaha badan oo lagu doortay xildhiba abwaan Cismaan Diiriye kulane runtii odayaashii iyo guurtidii iyo nabadoonnadii ka soo shaqeeyay arrintan iyadoon muran ka dhicin la isku murmin iyo kuwii tala sulay oo ugu horeeyo nabadoon Faarax Maxamed Aadan aad baan idinku mahad celinayaa. Haddii qabiilka ay intuu shiray go'aan gaaray mar labaad inuu kugu celiyo waxaa weeye ayagaa gartay, waxaana u arkeen waxqabadkaaga weeye. Insha Allahu Ta'ala ilaahay xilka ku fuday. Sadiiq Mahdi Cismaan, Somali News TV, Galkacyo.